qaar kamid ah dadweynaha ku nool xaafadda magaalada Jimcaale ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dhul ay sheegeen in lagu haysto waa sida yidhaahdeen waxaana ay sheegeen in laga burburiyay hanti ay lahaayeen iyo guriyihii ay deganaayeen dadkaasi igoo fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi taliyaha ciidanka Bilayska wasiirka arrimaha gudaha baahda cadaaladda iyagoo ugu baaqay in arintani hoos loo eego oo wax laga qabto dadweynahani oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen waxaan u sheegaynaa dawladda sharafta leh haddii wax sharaf li jiraan ana wax sharaf laba maanu arage wax sharaf waxa qaadaya haday jiraan waxa naga haysta halka magaalada halka la yiraahdaa saxabood meesha ku dhow waxa naga haysta waxaan u jeclay dawladda haday dawladdu jirto oo cadaalad jirto tuug wada ahayn tuug wada meelan aan lahayn in la soo gaaraan doonin casirka maanta wixii ilaahay garanayo nabiga ku abtirsanaya inay la soo gaadhaan maanu aragnagu dowlad qabyaalad baanu aragnay qurun baanu aragnay waagi barya baa qalay toban aqal ka badan inta nalaga dumiyey iyo inta nalaga qaaday talaya qaybtaan meesha leh dhulka waa nalaga qaaday dee rag dira islaam naga qaaday rag diga isle laakiin ilaahay baa wax qaada dhulkan dadkan lagu haysto dowladdu ha aragto oo dadweynuhu ha arko oo dadan xoog ha la arko dhulkana jaariye jiraan bay og cidi lahayd jaarku ayaa noo furaya annagu inaan leenahay dowladda sharaftana waxaan ku codsannay inay jaarka wax weydiiso haddii jaarku annaga noo furaa bartaasaan ka baxayna laakiin jaarku waxa la weydiiyo guri walba waxa ka wakiila guriga ku xiga guri walba waxa ka wakiila guriga ku xiga wax la weydiiya ni suuqa imid lama weydiiyo maxkamadahana waxaan ku codsanaynaa inay cadaalad ku adinto inay xoolo ku adimin marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha horena waa looga hadlay maalin horaa laga hadlay khasaare ayaga waa kaa dowladda waan u geynay xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa